اسال تي بي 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 كلام طبيعي واتصال طار وحتى غني وكتفتي اسال تي بي تصل دوار طبعاً طبيعاً واتصال طهراً وحتى غنياً وكتف تيراياً اسم تي بي تصد ودا أكاجة ليدة كندا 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 أتكاتا ليدة كندا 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 بسم الله الرحمن الرحيم كل توان أكسن داود يا لمن تيم بميل والباجوكتان كنا سوى دوادة markale barnaamijkii een codka jaaliyada kanada oo uga barateen in idin kaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliyeed qaybtiisa magaalada Toronto ee dalka Kanada een waxa habeenimada xalay ahayd lagu qabtay een dugsiga een Central Etobicoke ee ku yaala magaalada Toronto xaflad aad u ballaaran oo lagu soo een gabagabeeyay tartan kubada cagta ah oo muddo dheer soo socday ayna soo qaban qaabiyeen maamulka kooxda kubada cagta ee Horseed oo ka dhisan magaalada Toronto ee dalka Kanada een kooxdan kubada cagta ee Horseed oo runtii ah koox magac weyn ku leh dalkii hooyo ayaa waxa dhacday qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubada cagta oo uu ka mid yahay een Xasan Xarbi oo runtii asagu ahaa een ninkii maskaxdiisu ay ka timid in halkan magaalada Toronto laga aasaaso koox hambaarsan magacaasi maadaama kooxda Horseed ay tahay kooxda ugu horyaalka iyo jarnaal daa'udka badan amaba ugu koobka badan dalka Soomaaliya isla mar ahaantaana ah kooxda Horseed kooxda ugu badan ee ciyaartoydoodu ay u safato xulka qaranka Soomaaliyeed xilligii barisamaadka hadaba kooxda een Horseed ee ka dhisan magaalada Toronto een xafladani oo ay ahayd xaflad aan loo kala harin bahda isboortiga wax garadka odayaasha waalidiinta iyo dhamaan een masuuliyiinta een dalkan een gaar ahaan een madaxda een baarlamaanka gobolka iyo federaalka labaduba inay ka soo qayb galeen barnaamijkaasi oo ahaa barnaamij aad u xiiso badan daawadayaal markii hore ku soo dhawaada barnaamijkaasi daawasho wacan بسم الله الرحمن الرحيم وعن هل كان كسو دوينينا حريتانكي سدحات اي حقاقة كوحدة هرسيد فوتبول كلاب سيدا عادة نوع هانجرتي وحان كفر دوننا برقرام كينان اي آيادها قرآن كريم كا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حسين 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 حسين
بسم الله الرحمن الرحيم أنا حسن محمود حربي أو كتر سنة نادي هورسيد دلك الصومالية عو المشان ما الحفلة دي لو قمنا مناسبة دي هورسيد أول أس أسي 2010 كي أيجو إسكوجي مدين دد أفر بدن أو أجعل عيارها والدين تي عروتي لما أنتوا دا مش إسكوجي مدين أصحاب تي دا عيارتو دا أو ككل كوبنتا كون لشين كون سجل بقول يو 2005 كي يكون لشين 2006 كي 2008 كي يكون لشين 2009 كي يكون لوكال خيبي 99 كي يو غروبي بدن اسكو جيران وحان مشان كو هنا from 5 years الى 15 وحان مشان اوغ ماد علينيا والدينتي يو شرفتي دتك مش اسكو يمدين وحان كلو مشان اوغ هامبلينيا تي في وين قرانك الصوماليات iyo lamaan dadka kasoo qayb galay munaasabadan waalidiintii dadkii nagu support gareeyay macnaha inay wax nagu siiyaan aan ba supportayaasha garabkeena taagan oo kamid yahay Cabdinuur oo runtii aan nin aad iyo aad gacan noo qabtay garab fiican laga siiyay sidoo kale Hudhud Cumar waxaan leeyahay sidoo kale asna garab ayuu na siiyay iyo dhammaan waalidiintii oo maanta isku dayay sida wanaagsan iyo sharafta leh ee wax nagu qabteen waxaan kaloo meeshan mahad fiican ugu celinayaa macallimiintii oo naadiga horseed ka tirsan oo runtii carruurta wax u qabteen oo ka mid ah Aadan Salaad oo ka mid yahay Maxamuud Hore oo ka mid yahay Saadiq Ducale oo ka mid yahay Iimaanka oo ka mid yahay Ismaaciil Cabdullaahi Xasiyaad Uufey Cabdixakiin Qasaaye Ayuub dhammaantood waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin iyo Faadumo Ibraahim Xasan oo runtii iyadana dhinaca qoraalka naga caawintay waxaan leeyahay aad iyo aad u sharaf badan tihiin sida wax noogu qabateen waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa waalidiinta khaasatan aan ku soo celceliyay sida sharafta leh macnaha ilmaha u keeneen sida sharafta leh ee noo gacan qabteen sida anagana wax ugu qabanay waxaan rajaynayaa sanadba sanad kasii dambeeyo inaan sii baraarujino aan sii kicino aan horumar fiican ka gaarno intana waxaan ka salaamayaa ciyaartoodii naadiga horseed oo aan la soo ciyaari jiray Soomaaliya dhammaantood intaan ka salaamayaa munaasabadan aan runtii aan hadda ka hor qabanay maanta waxay kaga gedisan tahay midii hore way ka cadcadahay sababtoo wax badan ayaan u qabanay ilmaha wixii aan soo qabanay ayaan maanta soo bandhignay ummadana way u jeedaa waalidiintana way u jeedaan carruurta meeshaan tirakoobkooda aan ku haynayna waxay gaarayaan 120 waxaan leenahay tan soo socotana way kasii darnaan doontaa waxaan u malaysaa markii carruurtan ay imaanayeen naadiga horseed oo low class ah meesha ugu liita ay taagnaayeen ayaan waxaan isku dayaynay sidaan horumar iyo wax fiican ugu qabaleen ciyaartoydii maantii aan qornay iyo maanta difrin weyn ayaa u dhexeeya xagga technicalka iyo farsamada waxaan rajaynayaa maadaama ay joogaan macallimiin aqoon yahanin ah oo shahaadooyinkooda haystaan sanadba sanad kasii dambeeyo inay kasii fiicnaadaan waxaan last yearkii aan tagnay Ohio oo aan kasoo qaadnay annagoo isugu jirnay Afro Canadian Cup aad u qurux badan hase ahaatee ilmaha ugu fiicnaay oo wax qabteen ay ka mid ahayn naadiga waan u hambalyeynayaa ciyaaraha soo socdana sidaas oo kale ayaan rajaynaynaa waxaan kaloo meeshaan aan ugu hambal celinayaa walaashay Easter Cali Ganey oo runtii ah supporter aad noo support garaysay haddaan nahay naadiga horseed waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantahay iyo dhammaan dadkii waalidiintii again aan ku soo celinayaa supporterka ahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhalinyarada maalin walba taagan garoonkan oo carruurtooda fiirsada oo ka mid yahay Maxamed Hiiriye oo ka mid yahay Abshir oo ka mid yahay Cabdiraxmaan oo ka mid yahay Nuur hooyooyinka haddaan kasoo qaada Farxiyo haddaan kasoo qaada Fartuun waalidiintii aad runtii garabkeena u taagana support garaysay waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin malin loobeyno horumarkaan wadna aadinka nala wadiin waxaan rajaynaynaa mid isku duuban isku xiran inuu noqdo ummadana wax u qabato tartankan oo soo socday xilligii qaboobaha ayaa waxaa laga gaaray natiijo wax ku oola oo si weyn u dhiirigelisay maamulka ciyaartoyda waalidiinta iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Horseed marka laga reebo maamulka kubadda cagta ee kooxda Horseed waxaa jira shakhsiyaad gacan weyn ka geystay suurtagalnimada hawshan waxtarka weyn u leh carruurta Soomaaliyeed Cabdiqaadir Dhoore oo agaasimaha shirkadda dayuuradaha African Express Airways ayaa laga xusi karaa shakhsiyaadka ugu deeqay kooxda Horseed dhanka qalabka una ballan qaaday inuu joogteen doono waxqabadka carruurta Soomaaliyeed Assalamu alaikum, my name is Officer Khan. I'm from 23 Division. It's my partner here, PC Rosman.
And we just want to say it's a great honor for us to be here in this lovely occasion. And it's a great to see all these kids here participating in a great soccer league. And it's such a good turnout, and we're honored to be here. And we'd love to be a part of this event going forward. And we'd love to continue to work with the community and to help kids grow up on the straight path. And my partner here would love to say a few words as well. Soccer is one of my favorite sports, and I wish I had the chance. So again, congratulations to the best players. There's awards for you, and enjoy the ceremony. And I will wahaaba inaan maragtii mahadnaq uli ilaahay oo isku ay keenay maanta meeshatan. And mid labaad waxa way gudiga horseed ee maamulka ee waalidinta ee ciyaartooda intaba waxaan leeyahay hambalyo sida tan harbi muddo badan isla soo shaqeynayne. Laakiin in intaan u ciyaal inuu haayo maanta waa ku fajacay aad iyo aad ugu maasin yahay si macallimiinta shaqadan ku hoolan. Dhalinyarada waalidiintooda haddaysan daba socon, aysan waalidiinta dhiirigelin oon macallimiinta lala shaqeyn, waxaana caruur ah laguma tarbi karo keligood macallimiinta keligood. Marka waalidiinta sida weyn u daba socdaan caruurtoodana ayagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waana ugu hambalyeynayaa sababtoo ah dhibaato badan ayaa dhulkan naga haysta. Ciyaalka markii lagu bilaabay sidaan camal inay disiplin loo sameeyo ama ciyaaraha lagu dhiirigeliyo, wax badan ayaa laga faa'iidi karaa, oo waxaa laga yaabaa in the future in caruurta ay ka fogaadaan waxyaabaha xun oo magaalooyinkan laga helo. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaa sida weyn ay isku xilqaameen, sida weyn ay u dhiirigelinayaan dhallinyaradooda iyo macallimiinta iyo maamulka horseed. Intaba waxaan leeyahay congratulation, aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan arko shaqadan hoosha badan. Waxaan jeclaan lahaa marka kubadda kolegana intaan in ka badan in la sameeyo. Insha Allah waana dhiirigelin aan ka aragnay horseed soccer club in intaan in ka badan anakana kubadda kolega aan ka qabano insha Allahu taala. Waxaan leeyahay marka mar labaad horseed soccer club hambalyo shaqada waddanka iyo ummadda u haysiina ilaahay jazakallahu khair, ilaahayna idinka siiyo khair. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarta, waalidiinta, macallimiinta in oo dhallinyarta xoogga in la saaro markay saas u yaryihiin da'daas oo kale. Laakiin halkan maxay ka muuqataa shaqo culus inuu haayo, maxaan leeyahay xarbi in garab la siiyo, maadaama shaqadan shaqo hal qofood iyo laba qofood iyo saddex qofood qaban karaan ma aha. Shaqada waa shaqo culus, waxana waa wax waajib ah in xoogga la saaro dhallinyarta markay da'daan oo kale yihiin, inay mawhibada ayaka ay qabaan in laga garto qaarka basketka ku fiican, qaar futboolka ku fiican, qaar oo orodada ku wanaagsan. Marka maxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Anagana magaaladan fasaxan ku joogaa, reer Sweden aan ahay, hadeertaan waxaan soo wareegtay Manchester. Marka maxaan leeyahay asxaabteeda waa mahadsan tihiin, xarbina maxaan leeyahay waa mahadsan tahay, maadaama aniga xarbi aan ka horeeyay cayaaraha. Marka saas iyo nabadgelyo. A'uudhu billaahi minash shaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ladies and gentlemen, my dear friends, brothers and sisters, and all the soccer champions tonight, on behalf, first of all, of the government of Ontario, on behalf of our new premier, the Honorable Kathleen Wynne, I'd like to say Mubarak and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm losing count now of, mashallah, how many of these functions that I have been part of, whether it's inside here, the hall, or whether we're on the field, whether we're watching the games, or whether I'm giving trophies to the winners. But I have to absolutely salute all the men, the women, the children, the brothers, the sisters, the organizers, for this wonderful opportunity of youth engagement, physical exercise,
improving your skills and learning all about teamwork, because that's what's going to build a better, stronger, safer community, Etobicoke, Toronto, Ontario, and Canada for all of us. I can tell you, of course, that as a doctor, I'm very, very pleased to see kids engaging in physical exercise, because we need more and more of that, because I don't want to see you in the medical office later on when you grow up having blood pressure and cholesterol and sugar diabetes, and it all starts here. So what you're doing and teaching your youth, and hopefully some of our elders as well, is something that's going to serve you all your lives. So once again, I would say that this is a wonderful opportunity. I thank you for the honor and the privilege for allowing me to be here. Somalia, Hanalato. Waxa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan ee lagu soo gabagabeynayo tababarkii waqtiga qaboobaha winterka ee kooxda Horseed. Sidaad la socotaan, kooxdan Horseed waxaa aasaasay Xasan Xarbi. Isla markaa kooxda ugu magac daray kooxdiisii hore ee Caawe iyo Maalin Horseed ee uu kabtanka u ahaa. Runtii waa arrin lagu farxo in intaan oo caruur meel la isugu keeno oo lagu tababaro. Ujeeddada tababarkani ma ahan oo keliya in caruurta lagu baro ciyaarta kubadda cagta, ee waa in laga soo jeediyaa waxyaabaha xunxun oo ay waqtiga isaga lumin lahaayeen mustaqbal xumana u horseedi lahaa oo aan wada naqaano. Waxaa cad in haddii tababarada noocan oo kale ah la bilaabi lahaa 10 sano ka hor, in maanta caruurteenna laga badbaadin lahaa inay ku dhammaadaan jeelasha iyo waxyaabaha xunxun. Waa hubaal in caruurta haddii aan lagu mashquulin wax fiican ay jiraan. Dadku sugaya bannaanada ee ku mashquulinaya waxa caruurta mustaqbalkooda baabi'iya. Dhanka kale, kooxda Horseed ma ahan oo keliya inay tababarto caruurtan, oo waxay qayb ka tahay ururka la yiraahdo Afro Canadian Soccer Club oo ay ku hoobeen 4 naadi oo kale ah Dixon, Samkay, Hilla iyo Horseed. Waa Cabdisamed, Xarbi, Cumar iyo Anwar. Kooxahan oo wadajir ah ayaa waxay ka qayb galeen tartankii lagu qabtay Ohio 2 sano ee ugu dambeeyey, iyagoo koobkiina la soo hoyday. Tani waxay ku tusaysaa in gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Ugu dambeyntii, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan tababarayaasha, maamulka kooxda Horseed. Waxaana idin leeyahay shaqo fiican ayaad u haysaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto, ee qeer Allah idin siiyo shaqo wanaagsan. Ku dadaalo waxa u qabataan caruurta, annagoo dhanna waa inaan ku dayanaa. Caruurta waa fiyooraheennii, waa mustaqbalkii bulshada. Caruurta waqti ha la geliyo, waxnaha loo qabto, wax loo qabto waxa ugu fiican caruurta iyo waayeelada. Marka caruurta waxa loo qabto waa mustaqbalkeennii durito. Waa mahadsantihiin kulligiin, bahalo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan tiimka Horseed oo soo abaabulay programkan oo xiritaanka ah ee loogu talagalay seasonkii dhammaaday oo xagaayga ah oo hadda aan galino. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidiintii barnaamijkan suurtageliyey oo isku xilqaamay in ay maaragtay caruurtii recreation u sameeyaan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa ragga isu taagay inay barnaamijkan suurtageliyaan, ay ka shaqeeyaan oo community-geenna Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto. Waxaan kaloo ku mahadcelinayaa dadkii ka soo qayb qaatay oo taageeray dhinaca odayaasha sportiska Soomaaliyeed oo joogo Toronto.
waxa ii sharafa maanta aniga in aan runtii kala qayb qaato barnaamijkan oo laygu marti qaaday oo runtii ay tahay programkan barnaamij la mid ah ma jiro naadiga horseed oo naadi aad iyo aad ugu hoolsan horumarinta sportska ee dalka Ontario. Aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto ama Canada, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo isla markaasna aan dhiirigelin weyn bay u tahay Soomaalida ku nool Canada in barnaamijkan oo ah ku dayasho in la ballaariyo oo markastaba ragga si fiican ugu xilqaatay inay ka soo baxaan. Waxaan rabaa in aan halkan ka sheego in barnaamijkan oo sponsor gareynayo recognition siinayo barnaamijka ah Loyan Foundation oo asagana ah program oo ku howlan in uu horumariyo dhalinyarada soo kacayso. Qof kasta uu leeyahay waa cayaara, waa sameyna. Marka aan noqonno, waxa ugu muhiimsan maanta ugu sarreyso, haddii oo waddankeenna calankeenna la suro adduunka oo dhan, meel kasta Soomaaliya waa laga qiimeynaa. Manoo imaanayo kan, waxaa imaanaya Prime Ministerka. Ballan iga qaaday Prime Ministerka inuu halkan yimaadaa. Laakiin waxa weeye calankaaga maalintii la suro waaye. Laakiin dad ishaysto oo dagaalamaayo, aan u ducayno ummadda Soomaaliyeed, kuwa dowladda noo hayana aan u ducayno, ninka shaqo noo qabto wax fiican noo haya aan u ducayno, Ilaahay garabkiisa ha galo, Ilaahay wanaag aan ka tugno, Ilaahay qalbiga xumaay aan dhaafno, qalbi fiican oo nadiifa aan la imaano, wixii xumaay aan bedelno, wax fiican aan ku bedelno. Qof kastana ha loo sabro ilaa maamulku u hayo. Hadda way dadaaleen raggan, ha loo sabro. Waxaan arkaynaa ayako hooyo loo imaanayo la leeyahay, cunugaaga lacag aan ku siinaynaa aan ka hayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadka soo qabanqaabiyay xafladan. Naadiga Horseed macalimiintiisa waxaan leeyahay aad iyo aaday u dadaaleen, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ay carruurtan isugu keenaan, u tababaraan. Maaha carruurta kaliya in lagu tababaro kubad kaliya maaha, waxa weeye haddaa ayagu inay is aqoonsadaan oo jiritaankooga iyo meeshay ka yimideen xataa waa isbaranayaan. Marka waxaan leenahay kuwii hore maadaama ay xabiska iyo mashaakilkaas nooga bateen, waxaan leenahay bal kuwan dambe ha la badbaadiyo. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan hooyooyinka, waalidiinta carruurtooda daba jooga oo soo maaratay ilaaliya, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay insha allahu tacaala warwaad dadaasheena hor u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa halkan Horseed oo ah dadkii isku soo qabanqaabiyay waxyaabahan carruurta ah oo gacan weyn aad iyo aad ugu geysto. Iyo tan labaadna waxaan salaamayaa dhammaanba warfeenada halkan isku yimiday oo hadda sida Somali National TV iyo Musikulo website-kiisa. Marka xigta waxaan leeyahay carruurtan waxaan jeclahay waalidiintii dhashay inaan hal arrin ku dhaho. Inta carruurtaas waxaa waaye, carruurtan waxaa waaye biritoole dadkii usoo kori lahaa waddankeena Soomaaliya iyo waddanka Canada. Marka waxaan dhihi lahay in waalidiintii ay ciyaaraha ku xoojiyaan carruurta wiilal iyo gabdhaba. Runtiina hadalkii oo dhan waxaa hortay soo dhahay odayaashii iga sii horreeyey. Marka waxaan leeyahay bal dadkii kasoo qayb qaatay sida macalimiintii oo Harbi iyo Tazan iyo Maxamuud Doore iyo dhammaantoodba, waxaan leeyahay in gacan weyn ayay ka geysteen. Marka runtiin waxaan dhihi lahay gacantooda garabkooda idinkana in waxaan leeyahay rabaa waalidiintii inaad gacan weyn siisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana nagu xigi doona gudoomiyaha ahna ninka aasaasay kooxda Horseed, Xasan Xarbi, in uu nooga hadlo ulajeedada iyo sababihii loo aasaasay Horseed iyo waxqabadka ay qabteen. Xafladan oo caawa aan ugu talagalnay xafladii saddexaad ee loo qabto kooxda Horseed caawa iyo maalin oo ahayd kooxdii aan u soo cayaaray waagii aan waddanka ku noolahay dalka Soomaaliya, oo aan ugu talagalay inaan ka aasaaso waqtigii aan soo qaatay iyo horumarkii aan waddanka ku soo qaatay inaan ilmaha aan ku badbaadiyo waddankan. Tiina Ilaahay way suuragelisay inaan macnaha aan ku qabano magaaladan,
anagoo aan training ku siino ciyaaraha kubadda cagta indoorka inta ilmaha da'doodu ay tahay 5 jir ilaa 14 jir iyo gabdhaha oo caawa joogaan ayagana la gudoonsiin doono biladaha iyo koobkooda waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dadweynaha kasoo qayb galay iyo martida sharafta leh waxaan kaloo u mahadcelinayaa waalidiintii iyo caruurtooda iyo dadkii soo qabanqaabiyey waxaan kaloo halkan mahad weyn ugu celinayaa macallimiintii oo suurtagelisay in ilmaha macnaha wax u qabtaan oo uu ka mid yahay aadan cawaale maxamuud axmed dhoore iyo iimaanka cabdixakiin saadiq ducaale faarax cabdulaahi xasiyaad uufeey iyo ismaaciil qasaaye ayuub oo runtii macnaha ugu tala galeen inay wax u qabtaan caruurta soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida aad ii garbayga u buuxiseen anigoo ahay ninka as-aasay kooxdan ugu talagalay inay ummadda wax ugu qabto waxaan leeyahay walaalay aad ayaa u mahadsantihiin iyo hablihii garabkooda taagnaa sidoo kale waxaan leeyahay adinkana waa mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa cayaaraan inaan xirno aan ku wareegno macnaha outdoorka haddii ilaah yiraahdo June 8th waxaan kaloo halkan mahad weyn ugu celinayaa aan marnaba iloobaynin cabdinuur oo ah suboortaha oo kooxda oo markasta waxay u baahan tahay ka caawino iyo nin laay cumar gumbe oo asigana ah hudhud soo waxaan leeyahay walaalkii cabdinuur sida sharafta leh macnaha noogu hagar baxday oo mar walba aa garabkeena u taagan tahay waa ku mahadsan tahay sidoo kale cumar gumbena sidoo kale aan leenahay walaashay iyadana sidoo kale ister caliganay oo iyadana ah suboortarka oo horseed iyadana waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay waalidiintii dhan aada ayay u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa macnaha barnaamijkan aan sameynay 2 sano ka hor in mid ka mid a aan sameyno gabdhihii ayagana suurtageliyey inay raashinkii iyo macnaha qabanqaabadan qabtay ayagana marnaba lama miloobi karo haddii aan maanta ayagana jirin annaga wax noo socolahay ma lah sidoo kale waxaan leeyahay adinkale waa mahadsantihiin farxiyo iyo fartuun iyo bishaaro iyo raxmo iyo macnaha faadumo oo iyadana ah maamulka ku jirta ayaga dhan waxaan leeyahay aada ayaa u mahadsantihiin iyo asxaabtii kale oo ayagana la suboortgareeyey khaasatan difoosi waagiba kubadda ciyaaraya dadka i difoosina ayagana gadaal fadhiya ayagana waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin dhammaan wax kaloo aan nii sheegaya mala ciyaartooyda waxaan rajaynaynaa inaan open ka dhigno caawana waxaan diyaar u nahay inaan biladihii koobabka qaybino waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa macnaha qofkii keliya oo iyadana ii suurtagelisay inaan hawshaan qabto oo macnaha allah awoodda leh ka sokoo ii suurtagelisay xaaskayga iyo caruurtayda bismillaahi raxmaan raxiim aniga oo ah magacayga cabdiqani maxamed kana tirsan guddiga naadiga horseed waxaan halkan maanta ku soo bandhignay xiritaankii ee winterka oo ay halkan ka soo qayb galeen dadweyne aad iyo aad u fara badan oo ka socda dhammaan nawaaxiga magaalada Toronto waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan caawa halkan aan kusoo bandhigtay kooxda horseed waxaa kaleeto aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan una xadadaafan isku dubaridiidka iyo amaana iyo howlgelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna wargeliya wacdiga iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay degsanayso aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalihiisa waxaan kale oon halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta naadiga horseed waalidiintooda koojajka ay u horeeyaan xarbi iimaanka saadiq ofey iyo rag badan oo meeshaa nagala shaqeeya waxaa kale oo aan halkan ugu mahadnaqayaa ururka afra canada aan annagu ka mid nahay ciyaarihii ay soo qabanqaabiyeen sanadka oo dhan haddana aan u gudbi doonno ciyaaro samar oo aan u socon doonno insha allahu tacaala waxaan rajay doonaa in aan ka qayb galno tartanka samarka kabacdina aan u gudbi doonno invitation na looga fidiyey magaalada Muqdisho halkaas oon u qaadi doonno dhallinyaradan yaryar ee 12 sano iyo wixii lamid a waxaan kaloo halkan aad iyo aad mar kale uga mahadnaqayaa waalidiinta especially hooyooyinka oo mar walbaba u taagan in ay na gacan qabtaan na hor taagan yihiin especially labada gabdhood ee mar walba taagan ee koojajka ah nala ah farxiyo iyo fartuun labada gabdhood oo maalin walba hor yimaada 2 saac
كهر عيارته انت يسبلابن مسؤولنا كاء كلا علنتا يو اسكو حبي اسكو دبريدتا دد وينا وبالله توفيق وافاسنتا سيدا اسودا داد سبرانشكا تيزن او مغعيس الله عبد الغني هذا وما سنتا سيدا عاونو دي سي هذانا واحد تاغن قربكيغا احمد ابشر عقال او اه نيكي برامج كيلو ودي او ان المدان الى سوودي inkasto hadda aw macnaha meel lagu ogaaray insha Allah soo noqon doono hadana booskaas uu sii joogi doonaa diilaarada Faadumo Ibraahim Xasan Axmed waxaan leeyahay adii aad ayuu maasinta sida sharafta leh waxa lagu soo qabtay labada sano la soo dhaafay garabkiga aw taagneyd adigana waxaan rajaynaa sidaas oo kale inaan ku garab taagnaano marka aan soo noqotana waxa ku sugeynaa diilaarada waxaan ku leeynaa soo sugeytoon aan iyo comeback waxaan ku rajaynaa waxaan kale u maad celinaya TV ga qaranka Soomaaliyeed saaxiibkay Muxuddin Jaamac oo aan u maleeyneysa caaw inuu noo hagar baxay Muxuddin waxaan leeyahay aad aan u maasantahay Ahmed found another opportunity somewhere out of the city but hey we're going to thank him so much and he left me a big foot to follow here I don't think I can follow him whatever he did and I'm the one who is taking his steps here so Ahmed Abshir Igal, my dear friend, my old friend, thank you so very much. On behalf of all Horsed, Hassan Harbi, everybody, I'm going to thank him, this young man here. Thank you so, so very much for your help. Horsed! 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 Aqal kan kelayo
بسم الله الرحمن الرحيم أنا حسن محمود حربي أو كتر سنة ناديجا هورسيد دلك الصومالية عو المشان ما الحفلة دي لو قبلنا مناسبة دي هورسيد all as I say 2010 كي أيجو إسكوجي مدين دد أفرا بدن أو أجعل عيارها والدين تي عروتي لما أنتوا ده مش إسكوجي مدين أصحاب تي ده عيارتو ده أنا كلكوا كون سجل بقول يو 2005 كي You call the 2006 key, 2008 key, you call the 2009 key, you call local key, 99 key, you guru be but it's Kugujran. Wahan Meshan Kuena from 5 years illa 15. Wahan Meshan Uguma Elinaya, Waladinti, your Sharafti, that Kimesh is Kugu Midin, Wahan Kolo, Meshan Uguham Balinaya, TV Gwen, Karank Somaliet, Laman the Kikisok of Gelemana Sabatan. والدينتي dadkii nagu support gareeyay macnaha inay wax nagu siiyaan aan ba supportayaasha garabkeena taagan oo kamid yahay Cabdinuur oo runtii aan nin aad iyo aad gacan noo qabtay garab fiican laga siiyay sidoo kale Hudhud Umar waxaan leeyahay sidoo kale asna garab ayuu la siiyay ee dhamaan waalidiinta oo maanta isku dayay sida wanaagsan iyo sharaf leh ee wax nagu qabteen waxaan kala meeshan mahad fiican ugu celinaya macallimiinta oo naadiga horseed ka tirsan oo runtii arurta wax u qabteen oo kamid ah Aadan Salaad oo kamid yahay Maxamuud Hore oo kamid yahay Saadiq Ducale oo kamid yahay Iimaanka oo kamid yahay Ismaaciil Cabdullaahi Xasiyaad Uufey Cabdixakiin Qasaaye Ayuub lamaantood waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin iyo Faadumo Ibraahim Xasan oo runtii iidana dhinaca qoraalka naga caawintay waxaan leeyahay aad iyo aad u sharaf badan tihiin sida wax nagu qabateen waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa waalidiinta khaasatan aan ku soo celceliyay sida sharafta leh macnaha ilmaha u keeneen sida sharafta leh noo gacan qabteen sida anagana wax ugu qabanay waxaan rajaynayaa sanadba sanad ka sii dambeeyo inaan sii baraarujino aan sii kicino aan horumar fiican ka gaarno intana waxaan ka salaamayaa cayaartoodii naadiga horseed oo aan la soo ciyaari jiray Soomaaliya dhammaantood intaan ka salaamayaa munaasabadan aan runtii aan hadda ka hor qabanay maanta waxay kaga gedisan tahay midii hore way ka cadcaddahay sababtoo wax badan ayaan u qabanay ilmaha wixii aan soo qabanay ayaan maanta soo bandhignay ummadana way u jeedaa waalidiintana way u jeedaan caruurta meeshaan tirakoobkooda aan ku haynayna waxay gaarayaan 120 waxaan leenahay tan soo socotana way kasii darnaan doontaa waxaan u malaysaa markii caruurtan ay imaanayeen naadiga horseed oo low class ah meesha ugu liita ay taagnaayeen ayaan waxaan isku dayaynay sidaan horumar iyo wax fiican ugu qableen ciyaartoydii maantii aan qornay iyo maanta different weyn ayaa u dhexeeya xagga technical iyo farsamada waxaan rajaynayaa maadaama ay joogaan macallimiin aqoon yahanin ah oo shahaadooyinkooda haystaan sanadba sanad ka sii dambeeya inay ka sii fiicnaadaan waxaan last yearkii aan tagnay Ohio oo aan ka soo qaadnay annagoo isugu jirnay Afro Canadian koob aad u qurux badan hase ahaatee ilmaha ugu fiicnahay oo wax qabteen ee ka mid ah naadiga waan u hambalyeynayaa cayaaraha soo socdana sidaas oo kale ayaan rajaynaynaa waxaan kaloo meeshaan aan ugu hambal celinayaa walaashay Easter Cali Ganey oo runtii ah supporter aad noo supporta garaysay haddaan nahay naadiga horseed waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantahay iyo dhammaan dadkii waalidiintii again aan ku soo celinaya supporterka ahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhalinyarada maalin walba taagan garoonkan oo caruurtooda fiirsada oo kamid yahay Maxamed Hiiriye oo kamid yahay Abshir oo kamid yahay Cabdiraxmaan oo kamid yahay Nuur hooyooyinka haddaan ka soo qaado Farxiyo haddaan ka soo qaado Fartuun waalidiintii aad runtii garabkeena u taagan support garaysay waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin malin loobeyno horumarkan wadna aadinka nala wadiin waxaan rajaynaynaa mid isku duuban isku xiran inuu noqdo ummadana wax u qabato كندا كندا أتكا جالية كندا كندا كندا